axma macallinfiqi hadaan arrimaha gudaha iyo amniga layskugu darin dawladdu nagu eedaymayso axmad macalli fiqina ku eeday mayso in dad kale oo mas-uuliyiin sheeganayaa ay yidhaahdaan dawladda xuquuqdii aan ku lahayn kama hayno haba yaraatee nabadoon muxiidiin faarax bagaase oo ka mid ah nabadoonada beesha saacad ee ku dhaqan magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya ayaa shir jiraa'id ku qabtay muqdisho isagoo faahfaahin ka bixiyey marka hore dadaalka iyo howlaha adag ee uu wado wasiirka arimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumada soomaaliya axmed macalin fiqi nabadoon muxuyidiin ayaa ka hadlay in wasiirka uu howlo adag u hayo qaranka soomaaliyeed isagoo markiisi horeba ka shaqaynaya midnimada iyo horumarka iyo dowlad dhiska soomaaliyeed islamarkaana xilal kala dugan kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray annagoo og axmed macalin fiqi shaqada uu waddanka ka soo qabtay amniga wuxuu ka soo taray markuu nabasugudda ahaa markuu galmudug ahaa amnigii uu soo qabtay iyo shaqadii uu soo qabtay dadku ay ku naaloonhayaan ciidamadii uu la soo shaqeeyay ku faraxsan yihiin dhaqamadii uu la soo shaqeeyay ku faraxsan yihiin dowladihii uu la soo shaqeeyay ay leeyihiin waa nin mas-uul aho shaqadiisa ka adag sidoo kale nabadoon muxiidiin ayaa marka hore raaligelin ka bixiyey weedho kal hore ka soo yeeray senatar cabdi xasan cawaali qeybdiid kaasi oo uu ku sheegay in beesha sacad aysan wax awoodqaybsi ballaaran ku lahayn dowladda federaalk soomaaliya waxaana uu meesha ka saaray nabadoon muxiidiin in weedhahaasi ay ahaayeen mid xadgudub ah isla markaana raaligelin uu ka bixinayo isagoo ah nabadoonka beesha sacad waxaa uu hoosta ka xariiqay in wasiirka arrimaha gudaha uu dadaal iyo howlo adag u hayo qaranka soomaaliyeed islamarkaana uu dhammaan ku matalo xubnahabeeshawaxaan obolejes ka bixinayaa hadal hadda ka hor dhagahayo ku soo dhacay laakiin aa maanta jaanis u helay wasiirku isagoo hawshaas baa xadda la haya dadna ku matala in dad kale oo mas-uuliyiin sheeganayaa ay yidhaahdaan dawladda xuquuqdii aan ku lahayn kama hayno haba yarhaatee taasi ceeb bay ahayd baan leeyahay oljes baanan ka bixinhayaa anaga wasiirku shaqada uu noohayo waa ku qanacsannahay haddaan nahay beelaha uu matalo haddaan nahay soomaali magaceeda uu ku matelo oo haddii ai dowlada soomaaliya ku matelo qaranka uu ku matalo waa ku qanacsannahay codskeennuna waxa weeye shaqadana naaquska lug baa ka jaba lugta in ladhamaystiro geesta kale nabadoon muxiidiin faarax bagaase ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda iyo madaxda dowladda looga baahan yahay in wasiirka arrimaha gudaha federaalk iyo dibuheshiisiinta axmed macalin fiqi loogu daro wasaaradda amniga maadaama howlo ballaaran uu u hayo islamarkaana khibrad uu u leeyahay qashaqaynta iyo nabadaynta xaaladaha amniga ee ka jira gudaha dalka mid waa ku qanacsannahay marka arintaas waxaa la rabaa wasiirku inuu wax ka qabto oo soo farageliyo dadkii soo halgamay oo dhibaatada badan soo maray oo haraadigii ka haray dadkii dhibaataysna dhaawacii iyo dhibaatadu ay ku dhacday qaarkoodna ay jiraan ilmahoodii furumaha ayagoo cuuryaamiinana ayaaliin iyo jiisasa daafaha magaalada iyo gudaheedaba ayaaliin in lagu ixtiraamo halgankii iyo shaqadii lasoo qabtay ayay xaq u leeyihiin cabashadu maanta waxay ku socotaa marka wasiirka arrimaha gudaha waa mas-uulka laga rabo dadkana mas-uulka ah dowladduna mas-uul uga ah hadda wax alle wixii ka naaquso amniga ama macalimii hadaa arrimaha gudaha iyo amniga layskugu darin dowladu nagu eedymasoammaaina ku eedymso sababt ay tahay waa shaqo dhinac looga dheganyahay shaqadaas waranaa inla dhamaystiro wasiirkuna eedu ay noo qabato aanahna kursiga aa ku matasho waajibkiisi baan ka rabna wax weey marka obaljeskaas aan ka bixinahayo hadda kahor arintaas way i dhibtay niman mas-uuliyiin inta meel istaageen oo xildhibaana ku jiraan oo sanatarra ku jiraan oo masruyi kale ku jiraan baldadda wa nugu jira lama arko hadalkaas waan dhibsaday dhaqan ahaanna ma ahan tulnimona ma ahan islaamnimona maahan mas-uuliyad ahaanna ma ahan war meesha ku jirana ma ahayn waa la sheeganaya dowlada wixinaaquso laga rabo noo dhamaystilaakin waxba kuma lihin ihaano amedmalgudanleeyaabaahayd aabanadhaokabarrnaawaaaaga ditoonaao waa waxa tololka kala geynhaya waa waxa tololka cugudada ku beerahaya ee nin mas-uulah ee matalo dad dhan in la yidhaahdo nama mateley la mid ahayd dowladda waxba kuma lihin iyadoo la ogyahay mas-uulka dowladda ugu jira oo for n ku matelahaya habargidir inuu axmed macallim fiqi yahay ummaddoo dhanna uu anfachayo aqoonna uu leeyahay shaqada uu qabanhayo marka waxaan ka codsanaynaa axmed macalim fikiow dowladdana waxaan ka rabnaa wasiirka arimaha gudaha iyo amniga ina loo dhammaystiro haddii kale shaqada axmed macallin fuqi wixii ka hadlaaba lagu hadlaymaayo habagiirna lagu hadlaymaayo waa ximin kala qaaran hala dhammaystiro madaxweynaha iyo ra-iisul wasaareha intaas ayaan ka codsanahayaa axmedna waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyadaada a ka soo baxday waa kuu mahad celinayna meeshaasna ka siiwa asalaamu calaykum wramatullaahi wabarakaatu cabduqaadir maamed c b eq